الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. قال الله تبارك وتعالى: ادعوني استجب لكم. ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم الداخرين. الله سبحانه وتعالى كتاب كيس محكم كاوح نغو امري اسغا كليس ان برنو الى يقول اي بريا وحنا نو بلن قاد انو نغا اقبليو. waxa ilaahi weyna waciid iyo cadaab adag ugu goodiyey dadka iska weynaysiiya baryadiisa iyo cibaadadiisa. nabigeenna suubanna sallallahu calayhi wasallam wuxuu noo sheegay baryada aan rabbigeen baryayna xadiidka tirmidi in ay tahay cibaado, oo wuxuu adducaa huwa alcibaada, inaad ilaahay isku dullaydo oo aad dareento inaad faqiir tahay isaguna qari yahay, daciif inaad tahay isaguna qawi yahay, inaad baahan tahay allena yahay axadka loo baahan yahay waa cibaado meesha ugu dambeyday. waxaa ilaahay noo sheegay subxaana watacaala inuu yahay sayidka kaamilka ah loo baahi sheegto. qul huwa allahu axad allahu samad allahu samad. assamad macaanideeda lagu fasiray waxaa ka mid ah inuu yahay sayidka kaamilka ee baahida iyo danaha loola qasto. ilaahi weyna subxaana watacaala wuxuu noo sheegay inuu addoonka isagu ku filan yahay danihiisa oo dhan. alaysa allahu bikaafin cabda, ma allaan addoonkiisa ku filnay. waxaa ilaahi weynaa noo sheegay subxaanahu watacaala addoommada dhammaan asaga inay u baahan yihiin. ya ayuha annaas antum lfuqaraa ila allah wallaahu huwa alganiyu alxamiid. dadow dhammaantiin allah aad u baahan tihiin. ambiyada ilaahay, rususha, awliyada, saalixiinta, sidiiqiinta, muslimiinta iyo gaalada, dhammaan dadku waxay u baahan yihiin allah. waa dad baahan, allay u baahan yihiin. ilaahayna waa mid qani oo ka deeqtoon makhluuqiisoo dhan. intaas mar hadday tahay waa in qof kasta oo muumina baahidiisa allaha qaniga ula qasto sayidka kaamilka ee loo dana sheegto. nasiib darro dariiqaas ilaahay amray, rusushiisana la soo diray, dariiqa ahlu sunna waljamaaca ah ee dadka ahlxaqa ay ku sugan yihiin, dad ayaa shaydaan ku seejiyey. markaasuu wuxuu ku qanciyey inay u dana iyo baahi sheegtaan makhluuq, inay u baahi sheegtaan oo baahidooda iyo danahooda u sheegtaan dad dhintay, dad dhintay oo iyagii waxay ku sugan yihiin aanan ogeyn, ilaahay uu og yahay. dadka nuucaasa marka la yidhaah war iska daaya, rabbi ka baqa, dadka dhintay u duceeya, ha baryinina, danihiina waxba kama qaba karaan, iyagaa baahan waa addoommo ilaahay. waxay leeyihiin waa inan maqlayaan, waana inana jiibayaan ee baahidiina u sheegta. haddii la yidhi war waxaas qur-aankii sunnadu way diidayaan, aayaadka aan akhrinay iyo aayaad kaloo fara badan iyo axaadiistuba waxay tusayaan alla kaliya in la baryo, sida nabigu u yidhi idaa sa'alta fas'alillah, war markaad wax weydiisaydo alla weydiiso, waidaa istacanta fastacin billah, markaad kaalmo dalbeed alla kaalmo ka dalab. waxay leeyihin annaguba adilaan haysanna, in dadka dhintay la tuugo adilan u hayna. markaasaan yidhi bal sheega adilada. waxay yidhahdeen adilada waxaa ka mid a imaamu shaafici raximahullah wuxuu barakaystay abu xaniifa, abu xaniifuu barakaysta qabriga abu xaniifu intay yimaado agtiisa ku duceysan jiray, saasay yidhahdeen. jawaabta shubhadaas laga jawaabayaa waxa ay tahay, ugu horrayn daliil maba aadnaan sheeginba, war daliil warkaasu maahan. haddii ay dhici lahayd maba dhicine in shaafici qabri agtagoo barakaysto, daliil lama yidhah. daliil adilada laba qayboodaa loo qaybiyaa, adilo culummadu isku waafaqsantahay in la deliishado iyo adilo culummada gabal sheegeen. adilada laysku waafaqsan yahay waa aayad in la deliishado, xadiid sugan in la deliishado, ijmaac in la deliishado. jamaahiiru ahlcilmi waxay qabaan qiyaaska saxiixana waa la deliishane. adilo mukhtalafaha jirta sharcu man qablana ah ka mida nabi ambiyadii naga horreeyey sharcigoodii, waxaa ka mida qowlu saxaabi, saxaabi madhab uu ku tegey, waxaa ka mid a masaalix mursala, waxaa ka mid a alistisxaab culummada gabala qabaan. laakiin nin caalima hadduu ficil sameeyo waa la deliisho karaa, culummada muslimiinta ay qowlkooda muctabarka yahay hal qof oo qabaa ma jiro. taas marka waxay ku tusaydaa kow, jawaabtu waxay tahay war daliil maba aadnaan sheegin. waxyaalaha runtii aad looga naxana waxaa ka mid ah dadka shaydaanku baadiyeeyey, ha horreeyeen ha dambeeyeen, wax weeyaan waa isku dariiqay ku socdaan. hadda ka horaan nin shiiqa oo hadda aan xayaata ku ogaa wuxuu ii sheegay nin dadkan qubuuraha tuuga ka mid oo dhintay ayaa wuxuu yidhi aan la kulmay, markaasuu wuxuu inuu yidhi
waxaad iiga warantaa waxaad iiga warantaa shiiqaagu haduu ku yiraahdo waxa hadlayaa ninkii qubratuuga ahaa haddii shiiqaagu ku yiraahdo rati baadiyo meel iska socda is noo soo qal ma ka yeeli markaasaan idhi maya shiiq waxa loo soo aadaa inuu yahay warasatul anbiya dadka anbiyaada dhaxlay dhaxalkii uu nabiga ka dhaxlay inuu dadka u sheego ee shiiq looma soo aado inuu ku baadiyeeyo ama dariiq naareed ku tuso markaas uu yiri ka waran hadaan daliil kugu keeno in laga yeelayo saan idhi tus daliilka markaas uu yiri hadda ka hor ninka shiiq hebel ahaa oo xir wata meeshaan degay ninku sheega waa nin dhowr aduu konton sano ama lixdan sano ka hor dhintay oo caruurtii u dhalay ay qaarnool yihiin wuxuu yiri shiiqaasoo xir wata meeshaan soo degay aadan loo gaajooday galabtii iyadoo la gaajoon yahaa rati socda oo dabarla ah macnaha xari ku xirnayna yimid markaasuu yiri noo soo qala laba ninoo xerti ka mida dhinac u booday waxay yidhaahdeen subxaana allah geel baadiya rag qasho tuugaahon tukaano qabiilka iyaga waa ka mid ahaayeen ee waxaan shiiqow kuu soo aadnay dariiqii nabiga inaad na tusto markaasuu yiri kuwaas arda maahane waa caasiya fallaagoobay noo qala waa la qashay yiri waa laga dhergay habeenkii looyday subaxdii nin xarig wata oo ordaayeen warati sidaasu eeg yaa arkay markaasay yidhaahdeen shala galabaan noo yimid waana qalanay markaasuu yidhi siyaaraan idinkugu wado idinkan idiin waday waa iga soo baxsaday hadda waa taasu yidhi daliilkeedi in shiiqa soo qala duu kale laga yeli fiir daliilka tana waa nuuci weeye waa nafs waxa keenaya ay waxyaalaha nuucaasa in daliil laga dhigto oo ay isku af ku hadlaan iyagoon is oqoonna wax kale maahan wayna shayaadiina la yuuxuuna ilaa awliyaaihim liyujaadiluukum ilaahay weyna wuxuu sheegay subxaanahu watacaala dadka ahlulbaatilka shayaadiinta u waxyoota waxay u waxyoodaan shubahaad si ay ula doodaan dadka ahlulxaqa marka waa waxyi shaydaan waxaas in daliil laga dhiga daliil ma ahan weye marka koowaad tan labaad arrinta shaafici aad ka sheegteen kamaba sugne hadday ka sugnaa laheed iyo arrinta laga wada hadlayay maba islahaba arrintii laga hadlaya la naqdinayo waxay ahayd meydka in isaga la tuugo waa shirki waa gaalnimo ka hara saasay ahayd shaafici waxa aad ka sheegteena waxay tahay qabriga abi xaniifa uu inta ag istaagayu allah bari isku masalada ma waxyaalaha baadilka lagu yaqaana waxaa ka mid a in laysku qaso laba arrimood oo islahayn calayka bitafsiili waatabyiini fal itlaaqu walijmaalu duuna bayaanin qad afsada hada alwujuuda wakhabada aladhaana waalaraa kula zamaani weliga waa layska ilaaliya arrimaha inaan la kala saarin duuduubka iyo arrimo aan islahayn oo laysku qaso waa waxyaalaha laysku baadiyay masale laysku haya waxay ahayd meyd in la tuugo oo isaga wax noo qaba la yidhaahdo idinkuna shaafici waxaad ka sheegteen qabriga agtiisu allah ku beri isku masale ma qabriga in la yidhaahdo ducada waa lagu aqbalaa oo waa lala aada agtiisaana allaha weyn lagu baryaa maba ahan shirki waa masale bidca waa baab kale se uma jeedid taasuna waa jawaabta kale laba shayoon islahayn wey tan saddexaad arrintu shaafici kamaba sugnaba afbit alcarsha umanqusha la yidhaha war markaad wax deliishaydu daliilka waa la fiiriya horta wuxuu inay jiraan iyo in kale kama sugna waxaa wariyey qisadaas khadiib albaqdaadi fii taariikh albaqdaad juska koowaad safxada 123 min dariiqi cumar ibni isxaaq ibni ibraahim dariiqaasuu ku wariyey hadalku sidaasu ah qaala naba'ana cali ibnu maymuun qaala samictu shaaficiya ninkaasaa wuxuu ka wariyey cali ibnu maymuun inuu yidhi shaaficiyaan maqlay oo yidhi innii atabaraku biabi xaniifa aniga abu xaniifaan barakaystaa wa ajiu ilaa qabrihi kul fii kulli yowmin maalin kasta qabrigiisaan tagaa yacnii zaa'iran isagoo soo siyaarana faidaa caradad lii xaajatun hadday baahi iyo dan ii timaad oo baahi ay iqabato sallaytu ragcatayn laba ragcan marka hore tukadaa wajiitu ilaa qabri katibaan qabrigiisa tagaa wasa'altullaaha allah ayaan weydiistaa alxaajata allaha sareeya tacaala alla waa sareeyahay baahidaydan alla u sheegtaa cindow qabri agtiisaan ugu sheegtaa famaa tabcudu canii xataa tuqda arrintu ilama sii fogaato ilaa baahidayda la gudo danahayga la gudo warka la wariyey waa warkaas warkaasu kama sugna waa riwaayo daciifa bal baadila ma ka sugna waxaa wariyey cumar ibnu isxaaq ibnu ibraahim lama yaqaan dhammaan kuturta taraajimta ee rijaasha kuma sugna billaahi calaykum fiiri aayaad qur-aan iyo axaadiis ah waxaa la rabaa in looga hortago riwaayaadka majaahiisha dad aan la oqoon wax ay sheegeen wuxuu wax jiraba maahanba isagoon marki horeba xujo ahayn haddana wax jira maahan waxay yidhahdeen xujo kale aan haysanaa
حجرس واحد تهي قال سيدنا إبراهيم الحربي حين سيد كان الشيخ نماي سيد كه إبراهيم الحربي أياوه كيري قبر سيد كان كرقي قبر معروف الترياق وحين قبر كان وقبر اللي يقان وقبر التي جابيه مجرب الدعاء أكتس الله أقبله سيار أعلام النبلاء أي كتا الله يريدين جوز كالسقالات سفارة صدح بقول أفرطن يا صدح جوابت واحد تاي هذا الكاسو هورتا واسيدي وكالي حجم ماه وحجر ماه حجم ماه آيات مشيغن حديث مشيغن دليل متفق لقوية هي مد مختلفة مد ما عندنا شيغن وحان أي تاي أرنتو سيدي لوني كرا قبرغان اكتيسا دعاء والو أقبلا دعاء يا أقبلا هورتا الله سماهن الله وحيالها كسابسا يوحى الله يليه وحي بسال وغاكر عقل يهبل يلوغ وغاكر الله وحاسو يلا يوحاس ما يلو وانو النبي اسو وحيو ده او يرا وحاسان يلا بريادة هالكاسان كو اقبلا وقت غاسان اقبلا وينو يراد سيدا النبي امير بدن اغسو قوري صلوات الله وسلام عليه ويكم التقوف امركو سكيو سيئ ويكم التاي ثلث الليل الاخير سو ما جديد لكن قف اسكما اغاكر الهي مروح اقبله ليس كما أجاكر سبحان الله كو نص لما هي كتاب إلهي كمطه وشيء يقبل أكتي صبر يلا وأقبله حديث النبي أصحاب إذا قف كاني كرم بتشرو على قبل أكتي صبر يلا وأقبله هل قف أصحاب النبي محمد كمطه رضوان الله عليهم أما تبعيالك أردد الصحابة أو سمي متشرو أما سواح ويان لقصوا نقلية أئمة المجتهدين تا ee wax weyn madaahibta Abi Hanifa Imam Malik Shafi'i Ahmed halmi talaga ma soo naqliin oo yiri arintaas waa fiican tahay quburaha agtooda lagu duxaysto bal waxa sugan in arintaas la nahiyay oo la diiday taas sugan waana jawaabta ugu dambeeyday saddexaad ee aan rabno in qof kasto muslima uu maqlo imamki weyna ee tabiiciga ahaa Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib Zain al-Abidin ثقافة أها تابعيك أها وحو أركي قبرك النبي صلى الله عليه وسلم مليار دلوشا نين انتهت بي ماذا او قاله كد دعي سنية مركاس او ييري مركاس وحو كيري ألا أحدثك بحديث سمعت من أبي عن جدي رسول الله صلى الله عليه وسلم أحدك هذا ليا وعلي بن حسين وعلي أو دلي حسين من علي بن أبي طالب دلي نبي قال وو سو ما جديد الحسين بن علي فاطمه الرشيد سو ما جديد وهو يري ما كو شيغا حديث ابي حسين كمقلي سو ما جديد ابي حسين بن علي حديثا كمقلي ابهينا الرسول اووغي او كمقلي ما كو شيغا وهو يري رسول كان صوبن صلى الله عليه وسلم وهو يري لا تتخذوا قبري عيدا ولا بيوتكم قبورا وصلوا علي فإن صلاتكم وتسليمكم تبلغني حيثما كنتم رسول كان صبان وحيري صلى الله عليه وسلم قبر جيجا عيد هكا لغنين قريهننا قبور هكا لغنين صل إغو صلي مل ألميشة تشوكتان صلي جي السلام تعد إغو صلي ده ويسو قاري أبو داودي قير كيس حديث كورية إلو ماذا مسلمين تم حي كفهمين قبر جيجا عيد هكا لغنين محوسة كفهمي إمام كان تابعيجا علي بن حسين محو كفهم زين العابدين وحو كفهمي إني سنبنانين حديثك وقو شيغا وحا أتصميني إذا ما بنانا ساسو كفهم سو ما جديد ولما دي كدم إذا ساسي كفهمين الإمام عبد الرؤوف المناوي أي مدى الشافعية كم فايد القدير كوحو كيري حديثك مركو شرحي وإذا حديثك وحا كم إذا لا تتقدوا بيتي إيدا إلا نبي وماشو كو أسني وقرقي ودقناتي لعائشة قرقيك حكا لغنان عيد محلو رجي ده اي لا تتقدوا قبري مظهر عيد وحلو رجي ده هو يري قبريك موقال عيده ده كله يرينين سيدا عيد الله يسكوه صبحو معلين وين اي اطاهاي معلين الله يسكوه يماذا قبريك هو سماينين وهو يري ومعناه انه عن الاجتماع لزيارته اجتماع للعيد وهو يري حديث كمعنيس وهو يري نبيكو انو كرخيب يضادك ان الله يسكوه يماذا سيارة ديس هذا هو النبي محمد أجاده سيارة دي سين لسكو يمادو ريبا وهو كان ريبا يا سيدة إيدي أو كلا إن لقده قف مر قبر قصص سيارة كان النبي قبر قيسا إن لسيارة تواصلنا لكن محل دي ده يا سيدة إيدي أو كلا إن لقده قم موسم لقده قم وقت الله سمعيو إيه داتكو يسكو يمادان تاسل دي ده يا هوي
وحديث النبي قصيده كوفة صيرة وحديث النبي قصيده تابعه وفهمي إلا ذا النبي قديد أيه إلهي فكرني لبع إله شيء وغير إما لدفع المشقة أو كراهتي أن يتجاوز حد تعظيم لبع إله أيه بأكرتون النبي قديد أيه إنه قديد أيه إنه أمضى نبك قديده أو وحوي حفلة داس للسمعين يلا سوسة أروني إيه إنه قديد أيه غلو إنه ماشى كدرش أو هدي عيد الله سمعيه النبي صلى الله عليه وسلم صنعت والبسيط عيد الاسوي ماذا قلوبكي وكدك أمدوك بادي وبين إني ما شكرنا لماذا إلو مدو ديدي قلاصة فيري حديث كحالك قادنا وعير الإمام المناوي يؤخذ منه أن اجتماع العامة في بعض أطرحة الأولياء في يوم أو شهر مخصوص من السنة ويقولون هذا يوم مولد الشيخ ويأكلون ويشربون وربما يرقصون منهي عنه شرعا وغير وحا حديث كان نبي قال لك قادنا اسكو اماتن كعامد اسكو قد ما دوري قبورها اولية ده قار كميد ها وحو كان لغاية دادك قبورها دادك اسكو قد كينا اي حفلة ده اسمعية اي سند كيبا حال مالين مالين لي يقان اما بشي با مالين لي يقان اسكو قد كينا اني تاي فعل عامهرت وحو عامد وحاس اي سمعيان oo ay raadaan wa maalinta sheekh sheekhinu dhashay annaga aamadeena qabuureena isugu tagtaa waxa ay raadaan maalintu dhintay waxaaba ka aqli roon ku wadaha maalintu dhashay moqta maalinta uu dhashay qofku waa farxad ee maalintu dhintay waa murugo maalin faysta maba ayadoo labadaba la ogoleyn marka maalintu dhintay leh ama maalintu dhashay way isugu yimaadeen wuxuu yiri untay cunaan waa caban marka gabal waxaaba dhici karto inay xatreeyaan marmar waa xatreeyaan wi ويقول من هي عنه شرعا حق الشرع أرنك سوى أرهن للديدي حديث كان نبي قال لك قادنا ولا الديدي وعلى ولي الشرع رتعهم على ذلك وإنكاره عليهم وإبطاله ضد كمسوليين تقع إني شرع إلاليان أتاقنا مدحظة المسلمين تواجب وحاكوا إني كإليان أو كو إنكرام أو يعرين تسوليان بابيان كورن هذا ولا ليال ربك بقى دين الله وعديه شبهاتك أو حبك عارا ومضي يلقوا في السهادين ربنا كبقى والله سبحانه وتعالى اللهم صلى الله على نبينا.